xalay xaafado ka tirsan degmada hodan ee gobolka banaadir waxaa ka taagneed xiisado dagaal oo cabsi iyo walwal ku abuuray dadka halkaasi ku dhaqan. Xaafada Shiirkole ee degmada hodan waxay maalmihii ugu dambeeyay marti gelinaysay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo u muuqda in ay xiisad ka dhalan karto kadib markii halkaasi uu fariisin ka dhigtay taliyihii gobolka banaadir ee dowladdu xilka ay ka ciirisay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo hayb wadaag ay yihiin Taliye Saadiq John oo xalay xilli dambe gaaray Shiirkole ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay duulaan ku tahay Saadiq John sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xundube Jimcaale oo xilli dambe isna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in marnaba dowladda federaalka Soomaaliya aysan duulaan ku ahayn Saadiq John, islamarkaasina haddii dowladdu ay doonayso xilli hore ay tallaabo ka qaadi kartay. Waxa uu digniin u diray siyaasiyiin uu sheegay in ay doonayaan in ay kala furfuraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina la ogyahay ciidamada dhibaatadii laga soo maray dhisitaankooda sida uu sheegay. Arrinta ku saabsan Saadiq Cumar Xasan oo ah taliyihii hore ee gobolka Banaadir, dowladdu haddii ay rabto inay tallaab ka qaado saacadii ugu horreysay ayay tallaab ka qaadi kartay, laakiin lama qorsheyn arrinkaas arrintiisa in wax tallaab laga qaado. Hadda oo ay kasoo wareegeen maalmo fara badanna, wax dana oo ku jira dowladdu uma aragto in haba yaraatee meesha hadda uu degan yahay oo xaafado bulsho nabdoon ay degan yihiin in la weeraro, wax dana oo ku jira ma jiraan. Xaafadaha nabdoon oo bulshadu ay degan tahay oo aan runtii u badan bulsho caruur iyo haween iyo dad shacaba, weerarkeeda wax dan ah oo dowladda ugu jira ma jiraan, mana u qorsheysna. Marka dowladdu waxa ay ku baaqaysaa in aan arrimahaas dadka buunbooninaya oo ka dhigaya in oo weerar lagu soo yahay inay arrimahaas ay faraha kala baxaan oo ay ogaadaan in ay arrintaasi ay tahay arrin haba yaraatee dowladda Soomaaliyeed aan u qorsheysnayn. Ma habboona in dhufays laga dhigto xaafado nabdoon oo nabad ah oo lagu dul abaabulo dagaal iyo bulsho iyo dagaal iyo rabsho aan loo baahnayn. Waxaa kaloo ayaduna muhiim ah in bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan gobolka Banaadir inaan baaq u dirno. Baaqaasoo ah gobolka Banaadir wuxuu soo dhismayay muddo dheer, 10 sano ugu dambeysana horumar wanaagsan ayuu gaaray oo xag walba ah. Dadkani waxa weeye dhididkooda iyo dadaalkooda ayay iskuulo ku dhisteen, waxay ku dhisteen isbitaallo, waxay ku dhisteen jidad, waxay ku dhisteen magaaladoodii, mana u baahna maanta haba yaraatee wax dib u dhiga ama khalkhaliya. Dowladduna ayadaa hormuud ka ah in la ilaaliyo horumarka iyo nabadda magaaladan iyo guud ahaan waddanka Soomaaliyeed. Marka bulshada Soomaaliyeed meeshaa degan waa bulsho nabdoon, yaan dhibaato la dhex geynin, yaan dushooda wax lagu abaabulin, wax aan dowladda u qorsheysnayn yaan laga been sheegin. Dadka ku lugta leh laga yaabo inay dana siyaasadeed ay ka raadinayaan, ma habboona inay bulshadoodii iyo dadkoodii iyo shacabkoodii dushooda in ay dadka ku guubaabiyaan oo ay dagaal ku abaabulaan. Wax sharaf le ma aha, wax dowladdu raacsantaana ma aha. Waxaa degan iminka xaaladda xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan oo xalay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka jireen arrintaasi oo walaac ku beertay dadka halkaasi ku dhaqan. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.